waxanahay wahdiga dugsiyada. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وحي نوس عدي أرضي عشر ذي نتحنا ينوها وحي نوس كسو قبل قبلين نمانتو إنو بريها بكو بدو تشيرني فنشل مسبات كيسكا شابتر كيني تضباط فنشل مسبات كيسكا فهم تري أقرال بضانية إنو غابا أحنا بينو سكسو قبل قبلين نمانتو إن شاء الله هدي لها إنو أقرال عشر كي طبنات بينو كو بدو تشيرنا عشر كيسا قالاد وحي نقاضاني كاش أكم تسكا وحالي لهذا een waxa muhiim ah in la ogaato casharada qaabka isugu xiran yihiin een waliba een ardayga aan isticmaali karin waxaan kula talinayaa markaad YouTube ka Salaama Secondary School ku qorto calaamada salaama ku dhufo bilay liiska ku sii dhufo waxa ku soo baxay intii fantiriga la duubay maatista intii geography la duubay intii arabiga la duubay casharada dhameystirin baad ka keenaysaa si dhab ah baad uga heleysaa iyasi isku xigaan baad ka sii keenaysaa marka een casharkan cashri ku horeeyna wuxuu inoo hamhay cash account iskeenno ha wixii tii account loading sheebay inu sameeyna xagan maxaan leedahay in midigta waxaan nidi in xagan bidixda credit in waxaan dhibta bayno marna kan cash in bayno nidi xagaa bidixdana cash out bayno nidi items ka inu yibinaayo waxa transfer in transaction ka dhacayna waxaan wada bedelay maxay cash bayno bedelay saaka waxaan imanayna ardayga waxaan ka doonayna secondaryga inu diyaarin karo bill inu diyaarin karo oo waa ardayga secondaryga waxa la jiray isagoo secondary ku jira iyo isagoo magan secondary markuu ka baxaba in hadduu ganacsi furan yahay hadduu ganacsi ka shaqeynayo hadii kale inuu bill diyaarin karo si qurux badan u diyaarin karo wixii soo noqon karaan wax habaysan oo saddex oolno ay noqdaan marka waxaynu eegaynaa inuu xusuusinayna bill iskiin eegaynaa bill isku maxay noqonayaan bill isku waxa weeye waa note waa qoraal maxaan leedahay sheegaya alaabta aad iibisay alaabada iibisay charge maxaan leedahay goods supply or ama maxaan leedahay demanded ama waxa uu noqon karaa service rental ama adeeg aad samaysay ayuu noqon karaa marka biilkaas wuxuu noqon karaa alaabada iibisay adigu baa lagu qori karaa alaabada soo iibisay baa lagu soo qori karaa oo maxaan leedahay wuxuu noqon karaa qaanshaag buu noqon karaa electricity bill kiba lagu qori karaa water bill kiba lagu qori karaa wax la isticmaalayo different bills baa la isticmaalaa marka billsku wax weyn waa qaanshaagta sheegaysa alaabta la iibiyay mid kasta item kasta inta unit ee uu ahaa qiimihiisa wixii soo dhanay la socdaan way marka ganacsiga iyo biilashii kale ee maxaan dhahday in qaan sheegti labadaba uu noqonayaa hadduu bal waxaan tusaale soo qaadanay halkan aan ku haysanaa purchase bill bay noqon ku haysanaa purchase bill inaan soo adeegatay bayno doonana inaan habayno oo inuu bill yar qurux badan u sameeyno oo qof walba fahmi karo oo habaysan baynu baana marka waxa la yiri halkan amina bought the following fruits from a grocery store and bulshari bay amina alaabtan ka soo iibsatay sideed manga oo mid kasta qiimihiisu yahay 2500 lix babaya oo mid kasta qiimihiisu 3000 yahay 18 xabba oo leen oo mid walba 1500 yahay 10 muusa oo mid walba maxaa yahay 500 shilin shan bayn apple-iska waxa la yiraahdo maxaa la yiraahdo fruit-iska yaray maxaa la yiraahdo ananaska oo mid kasta 4000 yahay iyo 7 tufaaxa oo mid walba 3500 yahay ayay soo iibsatay amani adeegaas ay samaysay adeegaas in ka sabarka ku arkaysan ma habaysna hadhu waxa la dalgaybay in alaabta si iibinayso hadhu waxa laga yeenay tixraac u baahato waxa la doonayay alaabta iibisay mid walba qiimihiisa inta ay tamay ahaayeen wixii oo habaysan saani lacay kaga khasaarin alaab aanadu iloobin waxa aan u noqonay wax isdhex yaalo oo inta suuqa tagto alaabad soo iibiso dabeedna hadhu dadka si iibinayo dadna mid kasta inta ugu tagay marka qadada xusuusan kari weeydo hadhu dadna san alaabti iibiso adib soo iibiso weeydo gaata item inta ugu taagan yahay halkii inta ugu taagan yahay dadna hadhu saadiguna wixii adeeg waxaad u saarsay macaash aad u saarto marka waxa la yiri berber aminis purchase bill billka amina ayaan diyaarinayna dhib male laakiin waxa muhiimka waxa formatka ardayga marka format la siiyo in isaguna qaabab kala duwan oo kale uu isticmaali karo halkan form kan bayna sameysanay halkan waxaan marinayna itemka sheegan la soo iibinayo magaciisa halka marinay halka quantity-ga imisa mid baa yani sheegan laga soo iibiyay la soo iibsaday yani price per unit halkii unit mid kasta imisu taagan yahay ee amount ki total ki uu noqonayo maxaan ilaahay maangadaas intuu noqonayo aan inta amount ka uu noqday maangadi hadaba weelkeena waxaan ku haysanaa ardayo 8 maangaabay halka ku haysanaa oo mid walba yahay 2500 iyo 6 babaaya oo mid walba yahay 3500 laba inuu gelinaa saad si fiican u aragtan halka hadaba maxaynu haysanaa maangadi imsan haysanaa maangadi 8 baynu haysanaa quantity-gu waa 8 habo okay price per unit mid kasta qiimahaagu muxuu noqonayaa waa 2000 oo waliba shilling aan ku qorno unitka lacagta aan isticmaalo ka shilling aan ku qorno 2500 si dib yar waxaad oran kartaa marka
8 xabo oo manga oo mid walba 2500 yahay dibadda markaa inta isku dhufana waa 0 waa 8 waa 16 16,000 iyo 500 buu totalkii mangadu ku noqdo markaa maxayna u nidhin 6 babaaya oo mid walba 3,000 yahay babaay quantity is imso 6 mid buu ha mid kasta maxaa la siinaya beer price per unit ku en beer piece ama per unit ma noqonaya waxa weeye waa 3,000 oo shilin 3,000 markay 6 ku dhufana maxay ino soo baxaya 8,000 bay ino soo baxay marka 8,000 bay noqon okay branches lint waxaynu haysanay 18 xabba oo leena oo mid walba u yahay 1500 18 xabba oo leena oo mid walba ku shaqo marka quantity waa imsa waa 8 mid walba imsa 1500 waya marka inuu ku dhufano aynu nilaahno tusaale ahaan 1500 ba 18 lagu dhufanaya hayno soo baxaya 0 iyo 0 iyo 4tan iyo 2 iyo 10 meel qas noqonaysa Soomaa in 4 baynu sidanaay halkana waa 0 iyo 0 iyo 5 iyo 1 dadna waa 0 iyo 0 iyo 4 qasna waa 7 27 400 27 27 400 aynu noqonaysa markaas maxay nidi muuska imisa mid bay soo iibsatay muuska waxay soo iibsatay 10 xabo oo mid kasta yahay 1500 10 xabo war 10 xabo way dir 10 xabo oo mid kasta yahay maxay 500 yahay hay noqonaya marka 5 kun bay noqonaya marka 5 kun shil bay muuska totalkiisuna noqday maxay nagu dhiban marka pineapples waxaan ugu dhiban waxa loo jiray waxaan dhahay fruit ka sagayrana aan iska inagu dhiban 5 xabo oo mid kasta 4 kun yahay 5 xabo ha mid walba waa imsa 4 kun shilin weeyaa inta markay ku dhufana waa imsa waa 000 20 kun bayna noqonaysa marka 20 kun oo shilin bayna noqonaysa tufaax bay ugu dhiban birbeen waxaan dhahay 7 apples 7 mid oo tufaaxa oo mid walba 3,000 iyo 500 yahay dadna todoba markaynu ku dhufano maxaan dhahday 0 iyo 0 halkaasna waa 5 iyo 30 5 baynus halkana waxa weeye waa 2 iyo 20 iyo 3 sidani 4,000 iyo 500 oo shilin ayuu noqonayaa ujeedada aynu leenahay arday waxa weeye halka wax ka samayn free table kan wax ka samayn jecelahay table kan wax ka samayn fulaya si fiican wax ka samayn fulaya ujeedada muhiimka inuu u soo qaadanay casharkan waxa weeye waa in table and form cards nidaamka aad qorso u qoranayso inaad formka iyo formka qurux badan aad qortay weeyaan totalkiiba deeda aan sameeyneyna deedna waxa halka ku haysana marka inta isu soo geeyno 16,000 18,000 72,000 iyo 400 5,000 20,000 20,000 24,000 iyo 500 waxay soo baxaya electricity bill baad diyaar lagu oran kara water bill baad diyaar lagu oran kara bill kale duwan baad diyaar lagu oran kara tusaale ahaan water bill ka maalin kasta gurigiina la keeno maxaa la yiraahdaa ama waa electricity bill ka maalin kasta gurigiina la keeno bal tusaale ahaan hadan form ka soo qaadana ka war form ka yarba inta badan la idin soo leeyin qaan sheegta yarba la idin keena ama bill kaasa inta badan la idin keena halka hadaynu ku qorno ka waran maxaa la yiraahdaa person clearing ka person clearing kibt soo aanan ku qorno ka waran saacadu inka waxay taagantahay marka la akhriyo 650 unit bay tusaale taagantahay okay halkana waxa lagu qoraya briefio screening qoraalkii hore aan bishii hore bill kaad isticmaashay halkii saacadu bishii hore maxaan dhaday ku taagnayd baa la oranayaa tusaale haday ku ahayn haday ku ahayd tusaale 400 ba ka war halkan maxaynu ku qoreynaa maxaan dhaday charge per unit
charge bear unit ayn salaanka ku qorayna. Haddii hal dollar uu ahaa halka unitba, halka unit waxa uu yaqaanaa, waxaan ilaahay qolaynkan ma garanayaan, qolaynkan leenku halka unit waa kun waad, marka kun waad sidataba waa unit baa lagu xisaabinayaa, deedna hal dollar buu noqonayaa. Deedna waxaan ilaahay markaan koodanaynaa labadooda ma soo kala goynaynaa, unit is consumed baa halka ay naga maqantay, intii la isticmaalay ma inaan qoonin. Unit is consumed. Inta la isticmaalay waa imisa? 650 iyo 400 kala go. 450 baa la isticmaalay marka. Waxa la isticmaalay 250 baa la isticmaalay. Okay, halkan waxaan ku qorayna unit per charge kiin ku qorna marka. Charge per unit kiin ku qorna. Per unit. Halkii unit muxuu yahay saaha? Halkii unit saaha waa $1. Dabalbiilka xafada markaas soo saar. Maxaad oranaysaa un weyn aad u xisaabisaatay. Waa duuf ninka saacadda qoray qaldan yahay xataa inay soo saartay la doonay. 400 baad ka jiraysaa 600 waa 200. 200 unit baad sidatay. Halkii unitna waa imis $1 ku dhufo 200 ku dhufo maxaan ilaahday ee. Dadna 200 dollar ku noqonaya marka. Totalka aan biilkaas sidatay halkaas ay ii leekaan weydeen muxuu noqonaya 200 dollar buu noqonaya. Kii biyaha diyaar, kii kim kale maxaan dhahday xafadii isticmaalaysay ee naabooyinka kala duwanaa diyaari, adiga arday waxa laga rabaa inaad noqoto qof wixii sunni nidaamsan yimaada wax lagu baray oo biilash kala duwan isticmaalayo, formatka ku qurux badan bad samayn karta marka la qabsato. Halkan hadaba ardaydu ii eega, halka aad yar eega, fartuma yar tawada arki baan faray insha Allah. Exercise 3ga laba horan waa idiga hayseen. Xogaa jabta ku yar qoraal badan yahay waan iska soo koobay. Halkan waxa la leeyahay Islaam baa waxay doonaysaa inay guri soo iibsato, gurigaana salaalka kaarkiisan waxay doonaysaa inay mortgage ay ku iibsato, guriga qiimihiisu 40,000 baa ayuu ahaa, waxay sii bixisay deposit 420,000 to the building society. 420,000 bay dadkii guriga ka iibsatay ay sii siisay. 420,000 kaasi waxay cash ku noqdaan marka 40,000 laga jaro deynta soo baxday baa lagu weydiiyay. Waa su'aashayna koobaad. Mortgage ayaa lagu weydiiyay. Hadaba su'aasha labaad, nidaamkii waa la bedelay. Waxa la yiri bal tusaalahan if bari haddii ay 10,000 oo deyno maxaa la dhahdaa ay bixinayso for 15 years oo muddo 15 sano ay ku bixinayso fine, maxaa laga doonayaa how many monthly payment must she made for 10 years and 12 years. 10,000 sano imisa jeer bay wax bixinaysaa? 15,000 sano imisa jeer bay wax bixinaysaa? Waxay iga xusuusina waxaad raacaysaa 10,000 inaan 10,000 todobaad, 10,000 lixaadna waxaan dhignay cash accountiska, 10,000 todobaadna waxaan dhignay mortgage-ka. Table-keenni 10,000 shanaad aan ku dhignay ayaa eegaysa. Table-kaas laga raacayaa marka. Tusaalehena seen ugu shaqeeyaa eeganaysa table-kaas aad raacaysaa marka. 15 sano waxa kale oo la weydiiyay 15 sano in musa total lacagta ay bixinaysa muxuu noqonaya? 15 sano muxuu noqonaya? Waxa ku jira waliba interest rate-ka san tusaalihii hore idin sheegay. Su'aasheena labaad, prepare water bill. Bal biilka biyaha ayaa diyaarinaysaa, format baa diyaarinaysaa, biil biyaha danad garanay format kood raadin kasta inkastoo qaabka uu inkaan light ku sameeyay uu egyahay electricity-ga, electricity-na waa sameeynaysaa of your home gurigiina. Su'aasheena nimca alaabtan iibsatay adigu waxa diyaarinaysaa maxay? Prepare nimcis purchase bill. Biilkii nimca diyaarinaysaa saddex layli soo horna uu way jireen. Wixii aad u baahataan insha Allah ilaalisada idinku adkaada waa ila soo xiweyd ina soo xiriiriyo commentska idin soo raacin doonta channelka, dadna way ino eegi doonaa insha Allah. Wixii adkaada hadii la yiraahdo halka waxay noogu dhamaaday chapter-kiini 7-aad bay noogu dhamaaday. Runtii qoraal badan nooga baahnaa chapter aad iyo aad muhiim ah oo real life asad ku arkisan. Biilasha gurigii inaad arkisan la diyaarinayo form kala duwan, ganacsigii dhaabka maxaa la yiraahdaa deymaha loo qaadanayo, waxay far badan application aad iyo aad muhiim ah bay ku jiraa. Consume muhiim ah dhuku anfaca insha Allah ta'ala iyo imkaba. Marka insha Allah intaynu xisadda ka kulmi doono waxaan idin kaga tagayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi ta'ala wabarakaatuh.